waxaan salaamayaa ciidamada qaranka waxaan salaamayaa labada xisbiyada waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi waxaan salaamayaa ciidamada sidaan muqaalka horeba ku arkayseen waa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliland oo si weyn uga falceliyay wana diidiyay guul daradii ka soo gaartay ciidanka Soomaaliland dagaalkii ugu dambeeyay la galeen xoogeysa si khaatimo ee ka dhacay duleedka magaalada Laasaano khaasatan goojacada iyo waliba sidoo kale maraaga qaar ka mid ah shacabkan oo warbaahinta la hadlaya siyaabo kala duwan oo muujiyay shucuurtooda iyo sida ay uga xun yihiin guul darada soo gaartay ciidanka qaranka Soomaaliland waa sida ay sheegeen haddaba maxay tahay hadalladan la yaab kale ee ka soo yeeray shacabka Soomaaliland kuna aadan guul daradii ka soo gaartay dagaalkii goojacada ka dhacay xogii ugu dambeeyay aan kula wadaagi doonaa iyo muuqaalo cadeymo ku aadan dagaalkaasi iyo sida loo jabiyey ee qaabka markaasi uga dhiidhiyeen shacabiga Soomaaliland haddii tahay markii kugu horreysay daawada channelka fadlan youtube-ka subscribe oo gambaleelkana furo ku mahadsanidiin aynu ku bilownay waxaa mar qura warbaahinta qabsaday shacabka Soomaaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay guul daradii jimcihii la soo dhaafay kasoo gaartay ciidanka qaranka Soomaaliland dagaalkii ay la galeen xoogeysa si khaatimo manaanbaxna ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan guud ahaan magaalada Laasaanood iyo duleedkooda ay la wareegeen ciidanka xaq-u-dirirka ee SSC khaatimo iyagoo isku ballaariyay dhanka maraaga ee dhammaan duleedka magaalada Laasaanood waxayna si buuxda haatan u hawlgalayaa ciidanka SSC khaatimo waxa ay soo tarayay guulaha isdaba jooga ah ee dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay duleedka magaalada Laasaanood ay ka soo yeen ciidanka SSC khaatimo waxaana muddooyinkii u dambeeyay rabaaxo hoogan la gaarsiiyay ciidanka Soomaaliland duqaar ka mid ah shacabka Soomaaliland oo ugu badan yihiin haweeno ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen magaalooyinka kala buro Gabeelle iyo waliba sidoo kale Hargeysa ee oo markaasi shucuurtooda muujinaya sidoo kale ka soo horjeeda qaabka loo dhaqmay ciidanka Soomaaliland guul daradii ka soo gaartay iyo waliba sidoo kale ciidanka la qafaashay haddaba ciidanka Soomaaliland ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aad u xun maadaama badankood haatan maxbuus ay u yihiin ciidanka SSC khaatimo halka kuwa kalena ay kuna faayeen dagaaladii halkaas ka dhacay ku dhawaad magaalada Laasaanood muddo 7 bilood ah ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka SSC khaatimo iyo kuwa maamulka Soomaaliland waxaana markaasi sabkan uu noqonayaa kii awid ay ka sheekeeyaan ciidanka Soomaaliland oo loo qabsaday hub gaadiid iyo waliba sidoo kale ciidan la qafaashayntuba shacabkan ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliland sidoo kalena ay ka dhiirinayaan qaabka loola dhaqmay iyo jabka xoogan ee soo gaaray haweenku ayaa haatan waxay taagan yihiin annagu hubka ayaanu qaadanay waxaanu la dagaalamaynaa argagixisada haatan ka dagaalamaysa magaalada Laasaanood waa sida ay sheegeen shacabka hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo muddooyinka u dambeeyay ciidanka SSC khaatimo ay ilaalaaqyo xoogan ka wadeen duleedka magaalada Laasaanood iyagoo sugaya amniga iyo sidoo kale meelaha ay kala wareegeen maamulka Soomaaliland sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Laasaanood waxay baaq iyo wargelin u direen shacabka Laasaanood iyo ciidamada SSC khaatimo haddaba baaq iyo wargelinta warmurtiyeedka ka soo baxay ayaa waxa u dhignaa sida tan waxaan u baaqaynaa shacabka reer Laasaanood inay ka fogaadaan meelaha ay yaalaan waxyaalaha qaraxa sida xabadaha madaafiic miinooyinka iyo wixii lamid ah ayaanu ku wargelinaynaa laamaha maanka nambarka wicitaanka 242 in ciidamada laga saaro magaalada ayna tagaan fariisimaha loo asteeyey 3 in bulshada reer Laasaanood ay u diyaar garoobaan ololaha nadaafadeed oo bilaabanaya 7/9/2023 4 in xarumihii ay fadhiyeen ciidamada Soomaaliland ay la wareegeen maamulka SSC khaatimo inna ay sheegeen karin 5 in bulshada SSC khaatimo inay isgarab istaagaan taageeraan ciidamada difaaca ee xuduudaha SSC khaatimo ku sugan 6 in dhammaan dhismaha dhulku xayiran yahay ilaa maamulka SSC khaatimo fasaxa marka laga reebo guri dumay oo dib loo dhisay maamulka dawladda hoosana xaqiijiyay hadoo bayaankan ay soo saareen SSC khaatimo
ayaa waxay ku sheegeen in dhamaan goobaha ay ka sugan yihiin ciidanka Soomaaliland ay la wareegayaan kuwa SSC Khatumo. Haddaba guulo isdaba joog ah ayay soo hayeen ciidanka SSC Khatumo iyo waliba sidoo kale ayay la wareegaya dhammaan salagyada ay baneen ciidanka Soomaaliland, maadaama jabh xoogan halkaas isugu gaaraya waxay ka dhigaysaa inaysan ka soo waaqsan karin ciidanka Soomaaliland jabhkaasi loo geystay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkaasi iyo weliba sidoo kale sida ay uga dheeriyeen dadka ku nool magaalooyinka Buro, Gabile iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, iyagoo shucuurtooda muujiyey, sidoo kalena si aad iyo aada uga falceliyey jabkii xoognaa ee soo gaaray ciidanka Soomaaliland. Waxay markaasi sheegeen in haatan ay kama dambeys ula dagaalamayaan reer SSC Khatumo, shacabka reer Soomaalilandna dhammaan ay hubka qaadanayaan, sidoo kalena ay iska xaadirinayaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba tani ayaa waxaa dhiirigelin looga dhigayaa ciidamada haatan jabka uu kusoo gaaray magaalada Laascaanood, waxayna markaasi baaq culus u tahay inay dagaalada sii wadaan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan cadowga kusoo duulay kana saaray magaalada Laascaanood. Guud ahaan reer SSC Khatumo ayaa haatan waxay u jeeyeen sida maamulka Soomaaliland looga xorin lahaa dhulka SSC Khatumo, maadaama walaalow iyo wadahadal aysan markaasi dhag jala u siinin maamulka Soomaaliland. Xalka keliyaan u noqday in xabadda iyo rasaasta noocyaheeda kala duwan la isweydaarsado, waxaana markaasi dagaal hadduu dhaa wiilun baa ku dhiinta wiilku ma dhisho, uuna jabka ugu xoognaa abid soo gaaray ciidanka maamulka Soomaaliland iyadoo maxaabiis kor u dhaafaya boqolaalo laga qabtay, halka kuwa kalena cagta la mariyey oo meydadkooda waddooyinka waran yihiin. Haddaba waxa weeyaan orayda kugu daalinin waxaa iskeekii dhacbahaya muuqaalkaasi shacabka Soomaaliland iyo sida ay uga dhiidhiyeen, iyo weliba sidoo kale waxa ay ka dhaheen guul daradii soo gaartay ciidanka Soomaaliland ee daawasho wacan. haddii laha yidhaahdo madax yamijo madaxdeenniibaa tuuntaa xidhatay. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliland waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay, waxaananu leenahay dumarka maydka laaglaagay in annaga usoo soconaa, annagaa guud dumarkii Gabile ayaa usoo soconaa. Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa, libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiinna ka yaaba mayd baga iyo baga baay waa iskaga mid. Hortaad shiishka saartaan, hashidnaa tu abidki.